kulan wanaagsan daawade meel kastoo aad joogtid iyo xilli walba oo ay ku tahayba kuna soo dhowo warbixin kale oo xiiso iyo xamaasad xambaarsan masaafo dhirir ahaan fidsan 4.4 kilomitir oo xeeb ah kadib waxaa ku taalla jasiirad yar oo aad u qurux badan oo soo jiidatay dalxiisayaal badan oo isaga kala yimaada waddamo badan oo caalamka ah dadkaasi waxa soo jiita ma ahan oo keliya quruxda iyo qaab dhismeedka jasiiradda ee waxa ay kaloo aad uga helaan hawada deggan ee haddana macaan ee ay leedahay jasiiraddu jasiiraddan yari waxaa lagu magacaabaa Sikiyansos bed ahaan jasiiraddan ayada dhanba waxa ay ku fadhisaa dhul cabirkiisu u yahay 406 kilomitir oo isku wareega waxa ay daris la tahay jasiiradda kale ee lagu magacaabo Lonian Island mucjisada jasiiraddani ka jirta waxa ay tahay ayada oo dhulka jasiiradda ay ku fadhiso uu aad u yar yahay oo meel kasta ay biyo uga wareegsan yihiin ayay haddana leedahay garoon diyaaradeed iyo degad caalami ah oo ay ku soo xirtaan maraakiibta waaweyn iyo doomaha nooc kasta oo ay yihiinba kaaga darana degadda iyo garoonka diyaaraduhuba waxa ay ku yaalaan hal meel oo isku dhow keliya waxa u dhexeeya jid yar oo laami ah sidaas darteed mararka qaarkood waxaa isku dhowaada joog ahaan meesha ay maraakiibtu ku xiran tahay iyo jooga ay diyaaraduhu ku soo degaan ama ay ku duulaan meesha siyarta ah ee u dhexaysa degadda iyo garoonka waxaa soo buux dhaafiya dadka dalxiisayaasha ah ee damaashaadka u soo baxay waxa ay jecel yihiin in ay daawadaan jooga hoose ee ay diyaaraduhu ku duulayaan marka ay soo degayaan ama marka ay kacayaan halkaasi waxaa ka jirta halis aad u weyn laakiin aysan dalxiisayaashu wax dareen sidaas u weyn ah siinin xitaa booliisku waxa uu uga digaa dadka in ay goobahaasi ka dhowaadaan maxaa yeelay halista lala kulmi karo ayaa ka weyn waxa ay halkaasi ka arki karaan oo ah keliya diyaarad soo degaysa ama kacaysa meelaha qaar waxaa lagu arki karaa digniinaha ay bixisay dowladda hoose oo qoraal ah oo la suray hareeraha laakiin waxaa yar cid dheg jalaq u siisa mararka qaar dadku wayba ku qasban yihiin in ay halkaasi tagaan maxaa yeelay waxaa ku taalla xeebta ay doonayaan in ay ku soo dabaashaan oo ay waqti ku soo qaataan dabaysha ay sii dayso diyaaradda ayaa mar kasta kala firdhisa dadka halkaasi dhooban iyo agabka ay wataan oo ay badda ku tuurtaa dabayshu sidaas oo ay tahay dadka oo u badan dalxiisayaal waxa ay u arkaan wax xiiso badan oo xamaasad leh waxay jecel yihiin in ay sawiro ka qaataan diyaaradaha oo soo degaya iyo marka ay kacayaan weliba waxay isku dayaan in ay sawiradu noqdaan kuwo selfie ah oo ay iyagu ka dhex muuqdaan qaar ayaa meel joog sare ah u fuula bal in ay soo taabtaan diyaaradda oo soo degaysa ama kacaysa qurux la socota farxad raaxo iyo halis sidee bay kula tahay haddii aad ka mid noqon lahayd booqadayaasha jasiiradda Sikiyansos ma u bareeri lahayd in aad halkaasi istaagtid si aad sawir uga qaadato diyaarad dulmaraysa meel madaxaaga u jirta dhowr kilomitir intaas ayaynu ku soo koobaynaa warbixinteenna maanta oo aynu ku soo qaadanay garoonka diyaaradaha ee jasiiradda Sikiyansos ee dalka Greek tan iyo kulan dambe oo xiiso leh sidaas iyo nabadgelyo saaxiibada aynu jecelnahay nabaadiino iyo noole kulanto oo xiiso leh amaana Allah.